waxaan rabaa warkayga inaan ku soo aruuriyo ragganaga halkan laga magacaabay. Ma nihin dadkii dadkan ugu aqoonta badnaa, uguna khayrka badnaa, uguna maskaxda badnaa. Waxaanse kalsooni ku qabnaa ragganna magacaabay inay hareeraha naga taagan yihiin insha allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan haddaan wax hagaajinana inaadna gacan siisaan, haddaannu wax hallaynana inaadna toosisaan. waxaan kala rabaa warkii inaan ku soo aruuriyo waxa aanu ka shaqayn doonaa insha allahu tacaala dowrkii culummada ay ku lahaayeen bulshada dhexdeed oo ahaa atarbiyatu watacliim, akhlaaqda iyo dhaqamada fasaaday in dib loo hagaajiyo, waxbarashadii diini iyo maadiba in awood badan la saaro. insha allahu tacaala inaanu ka shaqayno islaaxa iyo isku keenka dadka. waxaa laga rabaa qofka magaca culummadu ku yaallo inay ka muuqato inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la joogtay qof ka turjumahayo tusaale u ah. waxay ahaayeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu tilmaamayay muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, gaaladana way ku ad-adkaayeen, dhexdoodana dadka ahlu iimaanka ah kuwo isku turo isku naxariistay ahay. waxaa la rabaa culummadu inay noqdaan dadka qudwa xasana inay u noqdaan, inay qudwa sayi-a noqdaan ma ah. in wax wanaagsan looga daydo dhaqanka, akhlaaqda, tacliinta, horumarinta in looga daydaa la rabaa, maaha culummada dibdhac iyo isqabqabsi in looga dayda maa. aad baa u mahadsantihiin, war badanna iguma jiro. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan noqonno kuwa dadka wadadaha wanaagsan ku haga, maslaxada iyo wanaaggana maxaan ku odhahay feer istaaga, xumidana dadka uga diga, inaan noqonno kuwa ilaahay yidhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkar. munaasabad intaan ka badan inaan isugu nimaadno, war intaan ka badan isniraahno, waan rajaynayaa insha allahu tacaala aad baana u mahadsantihiin ragga akhyaartaha oo la magacaabay aniga dadkii iga aqoonta badnaa iga kartida badnaa. waxaan idinka codsanana inaadna taageertaan haddaan wanaagsanaano, haddaan xumaanana aadna qabataan, aydna siideen intaasoo mararka qaar bahala-aan noqonaaye, gacanta inala ku hayo. aad baa u mahadsantihiin. وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.